subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga markaan derbi jeef ahaa wadooyinkan seexan jiray badanaa gaari madow wabtay marka meelaha chicken-ka lagu iibiyaan soo hor istaagi jiray sababtoo ah si bini'aadanka ii siiyaan chenjiga soo haray iyo isheeg iyo bahashaas la cunaayo hal maalin marka dhinacaanaan soo istaagay waxaa la isii chicken baaldi dhan iyo lacag ana aadan ugu farxay oo aan soo baxay markii dambana. ilaa amarkiis markii dambe anigoo meesha taagan waxaa arkay gaari gadaal u soconaayo ninkana uusan ka soo bixinin ana chickenkayga meeshan ku cunaayay abaar laba saaco habeenimo markii la gaaray ninkii gaariga uu ka soo baxay markaasuu bilaabay sabar inuu ka qaato meesha hodheelka. anigan waxaa isiri talo oo muxuu damacsan yahay gabadhaana u imaada oo maxaan kaa gadaa qofyow soo dhowow isla markii gabadhina uu raacay wuxuu ku yiri waan soo laabanaa sugbal gaarigaygan bakinka soo dhiganaa gaarigau bakinka soo geliyey isla markiina meeshuu ku laabtaba. haddaba ilaa amarkiis dhowr saacadooda ka soo wareegatay meeshiina waa la xiray kuwa shaqaalayaashana meeshay nadiifinaayeen anigana hurda i qabanaysa markii dambe gaarigaana i kiciyey. ilaa amarkiis gaarigiisa iyo gaari kalaa meesha bakinka yaalay isla markii ninkan uu ka soo baxa gaariga dhar madowu xirnaa midda kale timihiisa weligiis muusan dhaqin glovesna way ugu jireen isla markaa wuxuu bilaabay dhinaca oo lagu iibiyo waxyaalaha inuu imaado dukaamada dharka iyo waa kuwa kale way xixiran yihiin isla markaa gabadhiyaa u imaaday waxay ku tiri warahedhe maxaa dhacadayga xilligaa rabtid maa imaaneysaa bis markii ka furtay albaabka wuxuu ku yiri dhegeyso haddaa isku kee waashid ogow inaan ku dilaa wah raadi mawaalantaa xilligaana maxaa u socotaa gal gudaa dhaqso albaabkiina way xirtaan. haddaba ilaa amarkiis ninkan meesha uu ku yara daahay markii dambuu soo baxay markaas gacanta waxuu kuma wadanin dhinaca gaariga u aaday kadib gadaal gaariga buudka wuxuu ka soo bixiyey gabadhii oo meed ah aniga naxdin oo qoorta ka go-an tahay waaware ninkan gabadha sidaa muxuu ugu gala talo meel uu ka soo geliyana waa fahmi waaye gadaal inuu ka soo baxaa laga yaana laga qariyey haddaba wuxuu la soo baxaa haddana boorso cad boorsadan cadna waxaa ugu jira keliyaa gabadha beerka wadnaa wax walbo bis arrimihiisu soo dhammaystay ninkiina uu fakaday gaarigiisuu la carre. isbuuc kadib aniga hoteelkii ku jiro newska waxaan ka maqle daawadayaal waa idin salaamay waa kanaalka caalamiga holac somali t v waxaa idiin sheegayaa gabadha manajerga ka ahayd hoteelkan in la dilay xubnaheedana laga ganacsaday ninkii dilana caddeyn fiicanna kuma hayno laakiin qofkii soo helaa 1,000,000 oo lacagaan siinaynaa anigana waxaa isiri ninkaas waa inaan raadisaa oo lacagtan dhan aad gacanta ku dhigtaa waayo waxaa waaye janis waaye aad kaga bixaysid faqiirnimadan iyo derbi jiifnimadan asxaabee laaga saar waan ku maadsantiin daawashadeen. aniga markaan 19 sano jiray waalidiinteyda waa ka daalay inaan lacag weydiisto waayo way dhibsadeen marka waxaan go-aan ku gaaray lacagteyda inaan raadsado markaa meel la yiraahdo chicken pizza ayaan shaqo ka dalbaday isla maalinta xigtay shaqada waa la isiiyey anigoo hawsheeda isaga jiro aa macaamiishana wax walba ka gadi jiray waayo waxaa aheen hoteelka ugu qaalisan oo micnaha biisiga badan marka macaamiishana aaday ii yaqaanaan qof fiican baa ahaa ninkan markaa ujeedaan waa adeerkay aabbahayu la dhashay inta badan marka wuxuu yiraahda oo quruxleeda gabadheeda see tahay waxyaalo kaleona iga damacsanya waxaa jiro adeeryaal oo xaaraamiyaal ah oo gabdhihii uu walaalkood dhalay ku keenkeenaya wow qof yoo ku jecla camal aniga yaab raxaa kaa khaldan adeerkii aad tahay maandhaco dhale. haddaba ilaa amarkiis odharka u dambeey waxaan qaadnaa 3 saacee bar meeshii 4 saac lagu gaaro meeshan waa xirnaa oo gudaha inta ku jirta unbaa la macaamilnaa hadda 3 qofaa gudaha ku jirtay anigana meeshan tirtiraya markii dambe
meesha gaariga soo maray. Wuxuu arkay daaqadii inay xiran tahay wax laga iibinayay, meeshuu bilaabay inuu ku wareegsado. Adi markii dambe ninkii meesha maamulaha ka ahaa ayaa u imaaday. Wuxuu ku yiri warheedhe, maxaa kaa qaldaniyo, nin weyn baa tahay, gaariga maxaa dhinacyadan ugu wadaa saaxib? Markaasa waxaaba arkaba inuu adeerkeeyay aniga naxdin. Markii dambe anigoo musqusha ku jiro igu soo qaraacay, wuxuu igu yiri gudaha ku jirtaa ma iga furtid? Hoosu u soo foorsaday gacmuu meesha ka soo geli, anigana waa haraantiya. Namaandho cadee, maxay haraantinaysaa? Adeerkiyaa taa, mana xishoonaysa? Ar meelaa ka soo gelaysa? Isla markii aniga waxaan damcay kor inaan ka soo boodo. Urmaandhocaan, muxuu samaynayaa? Maamuliyaa arkay wuu ceejiyey. Isla markaas ninkan booliisa loogu wacay, waana la xiray. Waxaa lagu xukumay 5 sano xariga, waayo gabar uu dhalay walaalkiisu damcay. Asxaabay laaga saara, waan ku mahadsantiin daawashadiina. Subscribe ilka waxay yeelatay sida maroodigoo kale. Anigoo ordaya qolka ka soo cararay sababtoo ah aad baan u naxwalaa waxa arka ma rumaysan karo. Aniga keligaya arkay arintan sababtoo ah asxaabtayda dhammaan guriga way ka maqnaayeen waxay la tahay in la cunay. Asxaabay laaga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Jimco wanaagsana dee, waa idin salaama ool. Aniga markii hore wax walba waa haystay, laakiin hal maalina wax walba iga baaba'een. Adigana waxaa ku sheegayaa arintan oo kale inaysan ku qabsanina, iska ilaalisid. Haddaba xaaskaygii familka la joogay maalin qurux badan ahayd. Stoofka cunto ku karsanayay banaanka waxaa ka dareemay dad qaqaylinaya waa soo baxa. Marka abaar kadib aan soo jeestay guriga, holac stoofkii aa qarxaa u maleynaa, guriga dhan dabaa qabsadabo. Waa wareeniyood ummaddan qaylinaysa la arkaynina maxaa waaye? Hadda maxaa sameeya? Gurigan waa iga gubtay intay aadaa talo. Waraa idinka miya waxa qaqaylinaysan? Wax idin dhala cunay maandhocyaaliyo. Aniga aad baan u naxay sababtoo ah gurigayga aad ba u holcay. Sidoo kale familkayga meesha inay ku baaba'een u maleynaa. Xaaskayga caruurtaydii idin aaway anigoo qaqaylinaya. Aa waxaa maqlay qayladooda, anigana waa ku caburay meesha ilaan meel dab ka kacwaa taqaaniina. Bis abaar kadib dhaawaca isoo gaaray, waxaa igu soo dhacay cusbitaal aa layla orday. Waa wareeniyo maxaa sameeya? Hal saac kadib madaxa dhan aa iga buusmay, madaxa xataa qaliin aa ka geli gaaray oo si xun baa la isoo weeray. Anigana waa yaabanaa sababtoo ah dhakhtarkan waa ka shakisanaa. Wuxuu yiri familkaada waa ka xumahay, way dhinteen, adiga unbaa ka badbaaday. Anna waxaa isiri familkayga anaa u sababaa inay dhintaan sababtoo ah stoofkaas asagoo daaran anaa ka soo orday. Hadda maxaa sameeya? Caruurtaydii, xaaskaygii, dhammaan way iga baaba'een. Maalin wanaagsan asxaabay laygana noo saara. Mahadsanid. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepared.